Ramadaan Kariim aanu ku jirnaa bishii barakaysnayd ee Ramadaan, Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu soonkeenna iyo cibaadadeennaba aqbalo, dembi dhaafnayna siiyo, dadka muslimiinta dhammaantoodna cadaabta ka xoreeyo. Waxaa xalayto inoo curtay oo inaga soo raagay roobka bikiguga. Marka ugu horeysa Ilaahay baan uga mahadnaqayaa ama aynu uga wada mahadnaqaynaa roobabka guga ee noo curtay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ina siiyo madarkiisa khayr qaba oo aan xoolo iyo dad midna waxba yeelin haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan tacsiideynayaa dadkii shacabiga reer Somaliland ka mid ahaa ee roobka ku geeriyooday ama khasaare ka soo gaadhay ama hanti khasaare ka soo gaadhay, inagoo ka xun Ilaahay u naxariisto. Ilaa 10 qof dad ku dhow baa ku dhintay, intaan leegina waa dhaawac inta la sheegay. Wuxuunbaa warka deen laga soo sheegay Hargeysa, laakiin meelo kale inaan ogeynin waxaa laga yaabaa inay jiraan. Marka kulliba daynagu inu diyaargarowno xilliyada roobku daayaan oo loo baahan yahay, oo shacbigu u diyaargaroobo, oo dowladaha hoose iyo beledihii u diyaargaroobo, oo khasaara ka iman kara roobkaas iyo jeer way dhacaan inta loo diyaargaroobo. Waxaa iyaduna kulliba salay sheegay aanan kalaba fuulxumo weyn in ballagii daamay ee sanadkii horena madaxweynuhu ka bixiyey amarka weli khatartii ay sideedii tahay. Sanadkii hore ama madaxweyne amarku bixiyey wax laga qabto, madaxweynihii amarka bixiyey iyo maayarkii amarka siiyeyna xalay wada socdeen baa la yidhi, balliguna waa sidii sii weliyey. Waxaan ka warqabnaa qaranku wuxuu leeyahay 3 xisbi. Xisaabtu markay doorashada gelayeen dee waa ka warhayseenoo xisbi kasta wuxuu lahaa barnaamij siyaasi ah oo doodiisana aanu ku galay masuura wa ka qabteen. Waana kala duwan yihiin barnaamijka siyaasadeed ee xisaabtu, hadday tahay siyaasadda gudaha iyo dibadda iyo waxbarashada iyo tiirarka kale dhaqaalahaba. Runtiina ma jirto siyaasad qaran oo arrimo dibadeed oo xukuumaddan iyo kuwii ka horreeyay midna soo bandhigay. Laakiin dalka Somaliland waa dal curdin ah oo u baahan, maadaama uu doonayo inuu ictiraaf caalami helo, inuu la saaxiibo dhammaan dalalka caalamka. Looma baahna inuu qaarna la culloobo. Siyaasadda anagu ma taageersanin, qaarna inaa saaxiib baanu la nahay. Marka Somaliland dal kasta wuu baahan yahay, taageeradiisu u baahan yahay, waayo waddan kastaa wuxuu ku leeyahay qaranimada iyo cod. Marka waddan kasta codkiisaynu u baahan. Waxaa ka warqabtaan January sanadkii hore inaan tegay Nairobi, aan kula kulmay in ka badan 10 safiir. Waxaana aan kala hadlay waxay ahayd siyaasadda arrimaha dibadda iyo arrimaha Somaliland iyo arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha ixtiraafka. Maalmahan waxaa jirtay saxaafadda qaarkood, inkastaan magacyadooda u aqoonin, mala qaar la yaqaano ma ahayne, inay qoreen inaan kula kulmay danjiraha Qatar iyo danjiraha Maraykanka magaalada Nairobi. Warkaasi ma jiro, waa been abuur ah, laakiin kama duwana safiirka Qatar kuwii aan la kulmay, ka Maraykankuna kama duwana. Wax noo diidayaan la kulannana safiirro gaari ma jiro. Taa macnaheedu waxa weeye cidina nooma yeelin karto cid aanu la kulmayno. Danjirayaasha dhammaantoodna waa la kulmi karnaa, kuwaa la sheegay iyo kuwa kaleba. Diyaar baanu nahay kuwa la sheegay ee Qatar iyo Maraykanka kamid yihiin iyo kuwa kale dunidaba inaan la kulanno xilli kasta oo munaasib ah.
meel kasta oo munaasib ah. Marka waxaa la kulmi karaa aniga qoran maaha, xisbi ahaana waa la kulmi karaa, mas-uuliyiinta xisbiga kalena way la kulmi karaa. Waxaanu kala kulmaynaana waxa weeye danta Soomaaliland. Marka waxaan u sheegayaa cidda waxaa qortay inaanu diyaar u nahay kuwa ay sheegeen iyo kuwa kaleba inaanu la kulanno. Waxaan doonayaa in laba erey ka yidhaahdo xadhigga mudane ka tirsan golaha wakiilada oo la xidhay. Qof kastoo muwaadina sharcigu dee wuu xidhi karaa, laakiin waa in dariiq saxa loo mara. Mudaneyaasha golaha wakiilada dastuurka oo xeerka dee waa sharciga ugu sarreeya dalka ayaa xasaanad siiyey. Dastuurka dee sharci ka sarreeyana ma lihin. Mudanaha golaha wakiilada ama golaha guurtida ka tirsan lama xidhi karo, lamana baadhi karo. Marka waxaa dhacday in dee mudanaha gurigiisa goor habeennimo ah weliba isagoo hurda oo aan wax dembiya gacmaha kula jirin markaas la qabtay. Marka taasi waxay jabisay waa dastuur jabin. Madaxweynahana ugu sarreeya inuu ilaaliyo dastuurka. Madaxweynaha laftigiisa haduu dastuurka jabiyo, dee dastuurka uu tilmaamaya tallaabooyinka laga qaadayo. Waxaa kaloo iyaduna yaa badan in markii dee sharci darrada lagu xidhay iyadoo sharciga la jabiyey oo dastuurka la jabiyey in isagoo ka tiinadaysan maxkamad la horkeenay. Xaakimkii markuu akhriyay dastuurka waa ka wada warqabteen, wuxuu yidhi awood aanu ku xidhno ma lihin xildhibaan mudanaha. Waxaa yaab le weli wuu xidhan yahay, laakiin golihii wakiilada xeelihii haguu dhaho qoray warqad. Markuu fasaxa ku jiro golaha wakiiladu waxaa masala golaha guddiga joogtada ah. Guddigii joogtada ah markii dastuurkii akhriyeen waxay soo saareen xadhigiisuna sharci darro yahay, dastuur jabinna ay tahay, xorriyadiisiina loo soo celiyo. Weli wuu xidhan yahay mudanihii. Waxaa kaloo yaab badnayd in guddoomiyihii golaha wakiilada oo ahaa ninkii dee qarankan saddexaad ugu sarreeyey in loo diido inuu soo eego mudanahaas, aan weli ilaa hadda cidna la ogolaan guddoomiyihiisii, xaaskiisii, xildhibaanadiisii iyo ehelidiisii midna. Xadhigiisu sideedaba horta waa dastuur jabin. Haddaynu dee shuruucda ku tumanana waxaa ka dambeeya un fawdo. Mar walba in la eego, in la ixtiraamo shuruucda iyo dastuurka, waxay danta ugu jirtaa koowaad mar walba cidda xukunka haysa. Rayigiisa kuma waafaqsanin. Uu dooday waxbuu yidhi, waxaana dastuurka ku qoran rayigiisa laguma xidhi karo mudanaha golaha wakiilada. Ray uu jiibtay laguma xidhi karo. Haddiise uu dembi u aragto, cidii dembi u aragtaa, waa inay u soo marto dariiqa saxa ah oo golaha weydiisato in laga qaado xasaanada. Marka kadib ba mudanaha. Marka waxaan soo jeedinaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba in dastuurka loo soo noqdo, in sharciga loo soo noqdo, mudanahana xorriyadiisa loo soo daayo. Waxaa kaloo weli socota ku-xadgudubka iyo ku-tumashada iyo xadhigga muwaadiniinta. Waxaa u dambeeyey mudane guddoomiye garabka dhallinyarada Maxamed Sidiiq oo isna ra'yi lagu xidhay. Xukuumaddu waxa layidhi waxay tii way nacaayeeno haddii cala isku soo xidhxidhayo ina muuse diiriyan lasoo xidhaabay ahayd iyo wasiirka gaadiidka iyo haddii cala isku xidhayo oo sharci cayda xidhaya u jiro maalin walba waxaa caytama mas-uul ka tirsan xukuumadda. Mar hadda sharciga weyn loo sinaado iyagana lasoo xidho jeelka la geeyo.
markaasaynu oran karnaa cadaalad baa jirta. Marka ku xad gudubkaas iyo xarigaas ee muwaadiniinta Somaliland oo ay ka tirsan yihiin afgaano, oo ay ka tirsan yihiin madax xisbiyada, ay ka tirsan yihiin samafalayaal, waxaanu soo jeedinaynaa in dhammaantood in loo soo daayo xorriyadooda. Oo sidaan sheegay ay ka mid yihiin Maxamed Sidiiq Dhamme, gudoomiyihii garabka dhallinyarada ee xisbiga Wadani, Samafale Cabdimaalik, Abwaan Baashe iyo Macalin Cabdulqaadir, iyo inta kale aanan sheegin magacyadoodaba. Maanta bishu waa 14, waxaan jeclaan munaasabadan uga faa'iidaysto inaan xuso oo usii qadimo shacabiga reer Somaliland. Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga hambalyada maalinta la soo noqoshada qaranka Somaliland oo 18 May, dhammaan xisbiga wuxuu diyaar u yahay inuu ka qayb galo munaasabadaheeda kala duwan ee maalintaasi leedahay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Haddii ilaahay yidhaahdo, maalmo kaloo de qaranna waynu leenahay waaweyn, iyo insha allahu iyagana waa la xusi doonaa. Waa ka mid tahay maalintii aynu calag ka qaadanay dowladda Ingiriiska 26 June. Maalmaha qaranka dhammaantoodna waxay mudan yihiin in la weyneeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.